رمضان أقبل بعد طول غيابي ففرحت فيه مهنئا أحبابي خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كسر دو جنالكي غايان اكسن اي موقال fadlan hadagu cusubtahay soo dhawow sabk osr kami nqoaaabtajoog mqs waanamaadsantihi dhamaan walaalaa ku xira janalkeyga meelwelbo adjoogti waalarajeynabad iyo caafimaad inaa ku noolata aabta uubuo bjaagao fua kusoodhawajanala waa markale iyo muuqaala cusub iyo qisadii cabdishakuur oo noo maraysay qaybteedii labaad waxay qaybtii koowaad kusoo dhamaatay marku cabdishakuur waagii ku barsan yaha ku baryay oo meeluu talo ka bilaaba la-yahay oo gabadhiina uusan inta gadaal sidaa u qooraansado uusan karigeed dhiigkana lambarka isii kabacdiya waxaa dhacday in uu is yiri mida keliya ee kuu furan aad samayn kartid waxay tahay in aada gabdhaha dhan aada jamac u baratid oo aada tiraahdid haye aan is barano aniga raqamkeyga waa kan idinkana de barsho wanaagsan إن أنتي لكن سأنشا كذا سبلاب إن كفتن أفر فري لأنه وحي الوقت ده راهي سنة حافظ أروس كلو جل بناءي إمشى عن كأن هذه أكل فجائين أدوك بعد قبله مركان سفي عن سكبار ناي إمشى وقف البدجنت هاي قارئني أرديهين وحول بقابدي مدة دن رب هذا الكيدو ده هرت كل سكانة يعني أفرليو كذا بيوك أدن تاي هات كيانك أدي ستو ده سانس أوفيريا إما بسوفير سبب adigu ka bacdi waxaa dhacdayu dhahay gabdhihii inaa raqamkeegii ilen mid walbo ayadraamked sima dhihi kare inaa raqamkeed ka qaatay mi raamkegii siiy midii markaay ag fadhisay waxay samaysay ina anigii isoo garaacdo oo ay tiraahdo hebelow talefankaga hubi oo fiiri macnaha aniga lamberkeyga waa a amala ogaa aadisula sii sheekaysane

oo gruubkaas iyaguna lagu qoray inay gabadha eheladeeda ay guryahooda ku celceliyaan il wax iisoo baxay gabadhii aan rabay haba yaraatee malahanu dhahay gruubkii ayada la socday laba kamid ah arkaydaay abadgabhal gabhihi kale lanigu dadki hodhan ma xifdisani waqtigii mugdio noqday gabdhihii kale waa ay e baxeen qaarna waa ku jira tiridadku gudaha qaarnawaaay e baxen margabhihi kale in e baxeen aanlaga yaabaa kabacdiya waxaau yiri soo nasiib daraantay daruurtuba halkan dago kuma soo daceyse ku daroorimayse waa aan iska dhaqaajiyuudhahay intii aan qaadi karo ffeer xaqdar a kaagadhig maaheed intii adigu aan qaadi karo oo markaas gaarigu i qaaday aan iskasoo xamaash dhahay cd w ka duceystay gabar walba meesarabtaan fud ku siiye saaiibka arooskiisl sifica uga qeybgalay walbe gabaha calanka yan waxay ii babbisay rabitaankee waa aan iska faaruquu dhahay gurigii markaan tegayuu dhahe gabadhi unbaa ii sawiran habeenkii gabadhi unbaa ii sawiran sa waaaisra yii tolbeelaye raqamkeeda xaa u haysa weyse saacadan waa garaacelheed anigiiyo wuxuu dhaha sidii u fakaraayo aqararaf talefan ii soo yiri lamber aana i seefgareysneen aasan ku haadu dhah farxad anoo isleh amay ayadii tahay waa gabdhihii kale mid ka mid ah waa usheesheekeeyudha waa ka tege saacade kabacdi haddana shwaaba dhafar loo shina waaloo haa tukalaa isoo wacde hadana wuuudahay waalaha hadle waaaan sii seetiilsugaanakatadmali labaadkii waaa isoo wacdaydahayqaldiya gadaal sadexfadhiye shirka midalafadhise saas waxaa kusoo wada adugu show sadx gabar oo tssan ku jirin xadx gabar oo ts ku jiri asna wuxuu sugayaa cabdishakuur tii asaga uu rabayo naftu ay racd naftaa ku raacde ku aawayluuu yiri wax soo wata mooyaba ma lahan gabdhaha kale wuxuudhahaa ficlan degabdhaheena soomaaliyeed eegaab iska qurqurux badane waa ay qurxoonaayeen laakin naftayda taas midaana ahayn mrabmida kale waaabalaga sii raacudhahay oo aan rabaa gabdhaha muuqaalkan daawaayo inay qibrad u noqoto ninka ragga ah gabadha ka durugta ayuu raraadiyaa gabadhaas ayadoo igu jeejeesto s inta i friso gaarigayga salka la gasha ayadoo dib dambe aa i soo wacan haddana gabdhihii kale dhan mid iy cuntanta waawaay ayadii unbaan rabaau yii alla may kusoo wada raqamkaan raadaaudhaha adigu kabacdi waaadha wuxuu yiri mar ay isbuuc camal kasoo wareegatay oo wuxuu yiri may sheekada ha ha ay isbuu kasoo wareegatay oo sadexdii kalna ayla hadleen oo kuw ab ugu soo celceliy lakn aniga ka gaagaabsaday awaa waay dhahay midii firfircooneed ee shirka fadhisa midii aa waaa ku iriy dhahay dhageyso hiblaayooy ila wuxuu dhahay naag naag hadaad u dirsatid mid ku rabta iska daaya haddaysan ku rabin xataa wuxuu dhahay cadaway isku yihiin gabadhiia aaa yiri heblaayoy abaayo gabadhii oo maxaa la dhahaa dhinaxaas fadhisay oo a istaqaaneen abaayooy raqamkeeda u baahanahay markaasii tiri alla raqamkeeda haddama ioseef gareysne waa ay iga meermeertayuu yiri marka iga meermeertaan ku celceliye ku celceliye markaasan ani mrk markii koowaad dumar wuxu yiri an waligaa hadaa rabti ina dumar kale udirti ind rabtihasgaigi aniga markii koowaad ina iga dareenta ma giye ma aanan dareensiini in gabadha rabitaan u rabo laakin raamkeed wdiraakee daruur u ahe ngabraaed gabagadliifaa gaabise kabaxdia waxaa dhacday jaatan cashiraan ka qaate lambarkiina waa y isii weyse isla mid kaloo ay taqaanay oo akraqamkeedii aan haysto dadkisoo garaaca kamid ahayd aan raadiyey tan ile ayado nafteeda aaba rabitaan u wadaayo d ayadaba isu key rabtaba aniguna markii ay ila soo baxday wejiga kale oo ay raqamkii gabadha ii diiday oo ay tiri ma haayo aa midi kale raadsaday midii kale markaan raadsade sifiican uma aaanatiri waana run ma aysan u aqoonin ilaa lamber a is siino ma gaarin aa tiri illaa lambar aa is siino magaad adigu saddex mayamayaayaabadgmid kaleweyiaaeeaa ba mi kalw midi kale a waaa ku dhegeyso tan markaan ka waay mi saddexaad uma gudbin no gabad lababasaysaaid ukasiis midii labaad aan weydiiye waaa ku iri heblaayo gabadhii nala socotay ee gaariga qyb noo saarneed a raqamkeeda qoftaas wiil iga cudsade isii dhaab ay hore igasii soo yiri lan ani tanaanba fikir ka qaatay oo hadii aan dhehi lahaa anaa isku rabo isku feer rabo aniga int gudba iga tilaabsalabad imaal dumarkuna waaba saasba walaahi waa run hadii naag uu nin uu yiraahdo

aasiyo jaandirayo asalaamu calaykum setaay ma fiicanta waa layga qaadayo si horta kaal arag lasoo dhaweyngwdaha meeagaraada marka aniga islamarkiiba waaxid reer baadiyaaho hebelaan aho waa kaa helay qajajacmaba gelin dhahay qof caadi ah oo gabadhan kor ka arkay oo yaqaano oo soo salaamay aiska dhigdaaoodhaegabahi kibirka badned sanka ka hadlaysay

inuu lanln idhahaan jeclahay telefoonkayaa iskala hadleynay waa sheekaysanay isla markiiba ilaan maalikayaa aada ugu sheekeeyey islamarkiiba codkeygi waa ay fahantay intee iga soo gashay raqamkaygayaa kusoo siiyey asa waaan ku yi horta inaan libaax cay iyo xariiq lamberkaagii waa ii diiday haddana waa aan soo helay kawaranhe sookaama guuleysan markaase waxay bilawda inay tiraahdo raqamkeyga waa gabar walbawaay tiraaay marky rabta ina isukaamuunamuuned raqamkeyga waxaan kuugu diidaaye aniga ehelkeyga ma ogolo in nin la hadhadlo iyo kid kida ai gasha adu kabacdi waaanku ii caadi waaye borbaleen malahan xaqa uleedahay meeshia sheeko awaa biladaa gabadhiywasoo dhaweys waytiri ahlan wasahlan gacmo furan kusoo dhawo walaal ay maalinkiisaas maxaa igu adkaysayo waxay igu tiri dhageyso nimanka oo aroosyada qaaqaado fortofaabiaan ka qabaa raqamkeyga waxaa kugu diiday haye waxaan kaloo ogahayey tiri ama aanba ka aaminsana nimanka aroosyada qaaqaado naag walba oo kasoo horbaxdo inay naagtooda tahay anigana waa markii igu horreysuu dhahay alla kuwaas maxay jidadka naga xiri rabeenu dhahe oo gabadhaan aan ka helo oo aan arooska soo qaado

jacayl iyo yani keelitaan waa sheegay laakin jacayl jacayl iyoma ugelin marka aadaa u qurux badneed aadaa u afgaabneed gabahi gabarmarabtaay ina ku jeclaat kaahesha ayaduna amaan amaan muf wasiiye adigo kale laguma arag aada u edabsaneen intaasoo gabdho kula socda waay nafteedu adiga lekaga aragtay aadaa isoo jiidatay waa amaanudhaha bartiya waaa nooga biladdaha xiriir aanan laysku sheegin macnaha xiriirka labu kale yahay waa kaa helay oo xiriir ma bilaabanaa iyo mise labada qof naftooda is og oo xiriirkii ay wataan anaga waxaa noqon u dhahay dad naftaan inay naftaan rabto og naftaan naftaaina abto gabadhaan jaa ani ma ogayuu dhahay inay iga heshay laakiin mar danbaa ogaa doonaa laakiin caadi waqtiyay isiisaa fariimaheyga kasoo jawaabtaa aaday iyo ixtiraamtaa xaafado ya markaas marka loo fiiriyaa laba degmo isku dhegan aanba degana dhahay adugu kabacdiyaan wari ku daali gabadhii markaan adigu la hadlaayu dhahay bil waaa s iri daha nh tagaba ragga u fiirsada sheekadooda gabaha waaad soo xiragelisa inay ku rabto sida aad u rabtid hadda waa isla dhabfarnaa gabadhiisanka ka hadleysa waa i qaraaxeysa wxuu dhahay aniga iyo ayada dheenbeena isku nehe waxaa isiri yii horta itaxaan subaxii markuu waaga bariyo oo ay waxbarasho aadeyso waxaan ahaayu dhaha qofka koowaade la hadlo markay soo noqoto qofka ugu horeeye la hadlo markay seexaneysana qofka ugu dambeeye ay codkiisa maqasho hal maalin waxaan go-aansadou dhaha shibta inaa ugu dadaalo ema aysan soo raadinudhahay maalin labaada ugu dare gabadhiyo waxaa arku dhahay san jeer lix jeer isoo garaacda man sharafa nafsu fahuwa shariif aniga waxaa uga golleyuudhaha maalinkaas bil wa iiga tira badneede gabadhaan adiga unbaa wax raadi side horta ayadu ma ku rabtaanio bal ogow ilan xiriirku ama kahelitaanku

si aanan islamarkiiba naftu waa kaa awood badantaha naftu doqoonsana damac waalana maqli jirto naftu wa kaa awood badantaa waaaad u arkin talfonysho waaaar yii li iyo toddobo ka badan kuma aanan celin udhaha wu soo lwagu soo celis maalinkaas waa ugu adkeeyu dhahay maalin labaad ee markay wicitaankeygii ka yaabtay maasaij io soo qorte macaafimaad qabta cabdishakuuro gee ka baxde fariimaheyda maadan aragmiya sida ugu dhaqsiya badamaskooladeyda maadan aragmiya sida dhaqsiyaha badan igu soo jawaab islamarkiiba waxaan u qore cawada ayaan kusoo wacayaa hadda meel banaankaahaan joogaa marka anaa kusoo raabina wayahay trii soo dhaqso min fadlan soo dhaqso ha soo daaha markaa soo xarooneysid anigi wuxuu dhahay farxad is saaqay oo meelaan isgeeyala aan gurigii imaaday xiligi anigii ayau koolka geli jirna aan wacya u dhahay kabacdiiu yii io waran intee ka baxday waa ku waayay niyahow aniga waa kuu xiisay iska soo jartuu dhahay animaaba u maleynaayo inaan ku tabaayo inaan kuu xiisaayo maalin iyo baraa iga maqneed waxay ila ahayd sanad iyo bar anigii wuxuu dhaha leer caafimaad imardudhahay saa waxaaku iridhahay aniga labadaan beri aadaa u mashquulsanaa wadankana sidaa hore kugu sheegay xogaayaraan joogaa shaqa raadisaan ahay wil aaruea qofa jeceshahay waqti looma waay itixaanaa wade markaa iga raali noqo aadnawaxaa ugu faraxsanahay inaa itabtay oo maanta aad ii sheegtay in naftaadu ay i heleyso rabitaan iyo maxaa la dhaha sheeg inaad dareemaysid maqnaashahayga aada ugu faraxsanahay waxay igu tiri awal maba u malaynayninba inaan ku tabaa hadaa maqnaatid laakin waa aamini waayay lanou subax markuu waaga bariyo talefonkaagaa arki jiray duurka talefonkaagaa arki jiray habeenkii adiga talefonkaaga arki jiray adigu kabacdi waaa dhacday dahay gabadhii sidii aaniyada aniga ani igu dhismatay waawada sheesheekaysana sidia iskula dhafarnay kabacdia waxaa dhacdayuu dhahay in aan ku balanay aniga iyo ayadu bal inaa meel isla wada fadhiisano oo aan is aragno yduayaduna Aana... wa aragtangua waa arkay laakin si fiican dhiiba inaa isku aragno kabacdia waxaandhahay haye mawaxaa tahay gabdhaha loo imaan karo oo gurigooda caadi ay ka tahay in lasoo booqo karo mise waxaa tahay gabdhaha oo jecel in ayaga meel la geeyo waxay tiri aniga hooyaday aabahay waa dad reer magaal ah oo iima diidaayaan inaan guri ku keeno laakiin anigaa waxaan jeclaystay inaa fakta hore a anigii adiga iskula kulano meel oo banaan ahoo yacni bablig ah waaya ayaan dhahay uu dhahay ma anigaa noo qabta masacdaa noo qabanaysid waxay gu tiri waa caadi meelaha dee wadankeena hooyo waa kale ka saayaaye meel munaasiboo isleedoo ku wada sheekay sakartii noo qabo meelaa noo qabtayuu dhahay macquulahoo maqaayad ahoo casiiro iyo adigu waxyaaba yaryar aa ka dalbi kartid meeshia isugu imaanay anagoo qofba qofka kale uu dhararaayo marle hebl ma imaa doonaa marle heblaay ma imaa doontaa akiiran wuxuu dhahay labada qof markay aada isku xiiseynayaan waxaa mudaada nafta kale inay ka xawaaro badan tahay horta anigaa soo hormaray dhaha lan an gaari aan markaasi wuli wataa ayadina way imaate oo way igadiida inaan gaarigi kusoo qaado anaa imaany dhahde meeshii gabadhii i imaatay waa wada sheekaysanay waa sawaal wareysanay markan ayaa waxaa weydiiyey fixad biayaticaabtantiadbyt yani noloshaada qof miyaa ku jiro yani qof miyaa xiriir la leedahay markaas waay gu tiri gaba orrkaagama jawaabayse say kula tahay markaas waxaan ku iri dahay waxaan rajeynaya inaysan qof qalbiga quruxda badan aysan ilolahayn markaas waay igu tiri kalsooni ku seexa kuna soo toos qof xiriir malalihi ee adigana adi walibma u maleynaye inaa shabeel naagood tahay bad waaak iri maya saa i maleyneysid ma ihi qof xiriir ilmalaha kabacdiya waaa la yiri waxaad moodaayu dhaha in laisugu keen talagale ma fudfududo qof suaalaheedu aad iy aad looga fiirsaday aa waxay igu tiri hebelow gabadhii aa shirka isla fadhiseen intaas anadiga wada hadlayne kuma aana weydiin laakin haddaan jeclayste maadaama foolka fool aa isaga soo horjeedne gabadhaas sheekama dhex marta maxaa aragtay a dhahe markaa trmay wabmaark ku weydiiyo ayaa jeclayst bal iseegm yi waaa aragta marka sheegaasababta a i weydiisa aan kaaga jawaaba markaas waa gu tiri gabahaawaareeg wiil shida kaalag waad ahe tir qof walba uu ka helaayo lakin ani ma jirin yan abab baah maraia wiilkaaaahesa majirin gabahaaaa ila imaatay caadiya l ahd waa sii furfuray kabacdina waay i sheegtay ataa na isla wadahadleyseen markaa wadg gabadaa waaba yaraatee sheekeiyo xirir xiriir xagga iska dhigbonamaa dhexmarin way jirmalaald aal wadahadalne laakin aniga adigaa iga dhex guuxeyse qofka keliya aan rabayn adig aheyd hana iga aaminin in aha dumrkni dumarka aroosyada gaadoe sabgaad sida loo yaha inangua anaagaad u a arosyada uga gaado qaabkaas waa iskala facweynahay intii xadnahada isukaa amaano ku iraa cabdishakuur waa keda waa ceynka wa qiimaama keenayso waaad ibara doontaa barshurtencnla dahay adigana qofkataa waa ku baro doonaa anigana no qofka aada tahay waa ad ibara doontaa waana aan rajeynayaa de inaan in badan intaan in ka badan isii barano adigu meeshiaa gabadhii waxaa isaga soo xariiqnay in aan xiriir aniga iyo ayadu uu noo bilawdo si oo loof iyo jacayl aan wadadiisii lugta saarno aaday igu soo dhaweysay waxaair dad xiriir malasoo yeelata nacamee itiri anigana no waa u sheegay adu ka bacdi sidii anagoo aada isugu faraxsan a wuxuu dhahay soo baxne gaariga hadama ogosha inaan gurig kuu geeyo haa gurige igeysay adiguiri ku dajiyey oo guriga gudaha uma sii gelin sidiia isku macsalaameyne aniga iyo ayada waxaanoo bilawday jacayl iyo xiriir maa milahu aanku tilmaame aad u qurux badan laakiin wuxuu dhahay nasiib darada jirtay markii aan wada socnayuu dhahay sanad ayaa waxaan jeclaystaudhahay inaan ka dhabayno oo aan isguursano oo aan guur usoo bandhigto gabadhaan markaa waxay ka baxdayudhahay ayada dugsi sare laakiin jaamacad ma aysan gelin waxaan kudhahaydhahay hadii ani adigu nolol wadaagno oan ku heshiina adigu markaan sanad iyo xogaa sheekaysanayno jaamacad waa geli kartaa waadigi kartidaada kabacdi adigu hooyadeeda soo bartay yaeed markay isoo bartay xiriirkeenii waa sii qurux badnaaday walaalaheedan gabdho aan bartayuu dhahay gurigooda wuxuu i ahaa guri obin ah la iga soo dhaweeyo hebelaa imaaday cabitaanka la ii qaso axaniir famil sdhxgalaaaadaay iriirkennat nafta kaleysa ka maariaaaniggalay inaa gabadhan guursadoooaanaalgeysto oo aysa wati iga lumin aaalagadafinmaadaam qof aada u qurux badan nin walba uuka helayo idab badano alaaq badano, badano asturano dumar inta nin uu ku jeclaalahaba ay tahay ayadii waa iga aqbashay waay tiri caadi ahlan yani, a sahlan soo dhawo xiligaas dumarku sida a hada ku fakaraano nmaaysan jirin cid ladanna waaaan kasoo jeeday laakiin xoole aadan adigu lahayn kuma kaaiya alixumoxiiggu jira gu aba waadhaday aroo y aduy waabwaala tumi karay cidnu dhaqaal way haysteen hooyadeed sido kale hant adungu ir kama an aragusheeg gabadhee ina guur ka rabo anigana wili way jirta mar shaqo bririfa a helay laakn shaqo aan dhihi karo faamil hadii aa abuuratid waa aad ku

gabadhii markii aa konfirm dhana ina ehelkii u tagay hooye iyo aabala fariista maal maalmaha kamida madaxay gacanta saarteen u dhah xaatiri waan guursa o maxaa haysataa haku guursa hwaa la ii guurinaayo maxaa la dhahaa nin jaamiciyaho jaamacad kasoo baxayo waxaan ahay rabo inuu maxa ladhahaa guri galo oo gabarh guursado hooyaday waatiri maandhow soo dhawo dhib iyo dheef aa kuu jeedahay ordo laabo muuqaalka laag isoo saar sambuuska iyo bajiyaha iyo malowaxa iyo burka iyo baasitada iyo suxuurta qaarkood wa gu laqlaqan wlgmlaabo ee muuqaalka laag isoo saaryall faraha kashaqeysii taraagle diga ataa na lg soo saarti dala ataa waa ku daawadada adeer lgta gabadhaada weydii ama wiilkaaga meesha laga saare faraha kashaqaysiiyalla adigu kabacdi meeshaa soo indho weynaaninaa a araa laga ysidawada soo dhawo maandhow adaan dhib kugusoo koriyo dheh canug aadhashana korimaaye maalinkaa isku filnaatid ana guursane inta kale iska ilow waaa maaguudha wiilashii carar waaa lagu yii waryaa soo dhaqaaqaa lagu dhoofinaa markaa isku filnaatido labadaadlagood ku istaagtid aa maaahah gabadha guursane aajaceylka u heysid kaaga sii darane shaqa raadi ee gabadhii mar un riyadaadi ka dhabee markaan isir meel walbana iga soo xirme gabadhii dhinaca aabaheed ma laga soo doono karo murug ma noo bilaabo karto anigoo weliba safar galaya kadib ma ninkii ayaa guursaday mise la soxo qaybt saddexaad